ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya isagoo jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ugu horeyn waxaa kulankan way soo xadir ilaa 416 mudane daafuray gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya oo xildhibaanada ka dalbay inay si degan u dhageystaan warbixinta ra'iisul wasaaraha roble sidoo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh xildhibaanada sharafta leh inta aanan uusan bilaaban programka annaga ama shaqada baarlamaanka aana bilaaban waxaan rabnaa inaan wax yar aan idin caddayno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya wuxuu halkan ka jeedinayaa waxqabadkii boqolka maalmood waxqabadkaasi keliyuu ku ekaan doonaa buuggan waa liidin qeybiyey waana haysataan wixii doorasho ku saabsan baarlamaanka hore u ansixiyey annaga waxaan aaminsannahay mas-uuliyaddaasi waxaa qaaday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay doorashada ay ku heshiiyeen 17 Sebtembar inay ayaga fuliyaan wax kaloo doorasho ama ha noqoto tii laga soo guuray oo ahayd qof iyo cod iyo mid kaleba ra'iisul wasaaraha halkan kama sheegi doono waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh ra'iisul wasaaraha khudbadiisii markuu dhammaysto ama soo jeedintiisi ama warbixintiisii markuu dhammaysto waa fasaxaynaa annagaa isku harayn. Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadka xukuumaddiisa ee 10 maalmood ee uu hayay wuxuuna sheegay in waxqab ka qabtay arrimaha ammaanka, doorashooyinka, dhaqaalaha, dayn caafinta, ciidamada iyo bini'aadamnimada. Sidoo kale waxa soo hadal qaaday safaradii kala duwanaa ee ku kala baxay magaalooyinka qaar ee maamul goboleedyada dalka si loo xaqiijiyo gaarada arrimaha khilaafka ee dalka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ugu horreyn waxaan uga mahadcelinayaa gudoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh inaad ii ogolaateen in aan idin hor imaado si aan warbixin kooban idinkaga siiyo waxyaabihii ii qabsoomay xukuumadda boqolkii maalmood ee lasoo dhaafay. barnaamijkii ay xukuumaddu u soo bandhigtay golaha shacabka bishii Oktoobar 24-keedii 2020-ka wuxuu saldhig u ahaa qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaariyeen golaha wasiirada markii ay waajibaadkoodii guda galeen. barnaamijkii xukuumaddu wuxuu qeexayay arrimaha hortabinta u leh sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga doorashooyinka, horumarinta cadaaladda, dib u heshiisiinta dowlad wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, tayeynta adeega bulshada iyo xakamaynta masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, ayaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. barnaamijkii ay xukuumadda golaha sharafta leh u soo gudbisay wuxuu ku qotomay qorshe 100 maalmood oo hortabin u leh xukuumadda. buugyaradii liidiin qeybiyey waxaa lagu soo koobay waxqabadka xukuumadda ee boqolka maalmood ee ugu horreeyey. waxaadna ka heli kartaan qoraallo faahfaahsan oo ka hadlaya tallaabooyinka aan qaadnay si looga dhabeeyo higsiga iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. qorshaha boqolka maalmood waxa uu ku salaysnaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, gaar ahaan waqtiga lagu jiro ee xilli doorashadka ah, kaasoo u baahan karti iyo dadaal dheeri ah. qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. dowladnimadu aan maanta haysanaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. tiirka siyaasadda loo dhan yahay waxaa nooga qabsoomay howlo hortabin u leh xukuumadda ay ugu waaweyn yihiin dardargelinta arrimaha doorashooyinka, dhisidda golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinay gaalkacyo galmudug, haddana wejigii ugu dambeeyey laga dhaqangelinayo magaalooyinka
kale oo ay ka mid tahay samareeb Raisul Wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu dadaal ku bixiyay sidii xal looga gaari lahaa tabashada jirta doorashada isla markaana tashi la sameeyay siyaasiyiinta masharaxiinta iyo ururada bulshada raadka si xal looga gaaro khilaafka dib u dhaca doorashada Soomaaliya sidoo kale waxa intaas ku daray inuu goob joog ahaa shirarka u dhawsamareeb iyo kuwa Muqdisho ka dhacay ee lagu arisanayay marxaladaha kala guurka ee dalka Soomaaliya kale waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin la isku raacsan yahay waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fulnay sidii aan waajibka naga saaran u gudan lahayn isla markaana u dhaqan gelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay waxaan maragma doonta ah inaan safar ku tagnay dowlad goboleedyada qaar inta shir oo aan la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada siyaasiyiin kale bulshada rayidka ah si aan isugu soo dhaweyno arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka sida aad ogtihiin iyadoo laga amba qaadayo go'aannadii hor dhacaha ee lagu gaaray shirarkii dhusamareeb 2-3 lagu soo gunaaday magaalada Muqdisho 17kii September 2020ka waxa golaha wadatashiga qaranku ku heshiiyeen mabaadii guud ee doorashooyinka dalka heshiiskaas waxa kulan wadajir ah ku ansixiyay labada aqal ee baarlamaanka federaalka 26kii September 2020 waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda idin faahfaahiyay dadaalladii ay dawladda federaalku ku gashay in ay wadanka ka qabsoomaan doorashooyin xilligoodu ku qabsoomaa isla markaana uu idin la socodsiyay tanaasulaadkii iyo dulqaadkii ay dawladdu muujisay si ay u qanciso cid kasta oo wax tabanaysa sida aad la socotaan aniga iyo xubno ka mid ah xukuumaddeedu waxaan safarro shaqo ku tagnay dawlad goboleedyada qaarkood annagoo kulamo la tashiyay la yeelanay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Koonfur Galbeed Puntland Galmudug qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoganka bulshada rayidka kulankii ugu dambeeyay ee samareeb 4 madaxweynaha jamhuuriyadda raisul wasaaraha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ku bixiyeen dadaal aan la soo koobi karin iyadoo ay dowladda federaalku ay ka muujisay tanaasulaad badan waxyaabihii la isku hayay waxaan ku dardaarmayaa isku duubni walaalayaashii Soomaalida iskaashi wada shaqayn wanaagsan waxaan ku dardaarmayaa idinkala dardaarmayaa walaalaha xildhibaanada ah in qof kasta oo muwaadin ah kaalintiisa ka qaato marxaladan kala guurka ah waa maasantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaanaysa